السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا كانال كسعودالك دونيدا iyo walaalkiin Maxamed Shoode iyo muuqaal cusub. mar kale soo dhawaada waxaad ku soo dhawaataan mowduucan aynu ka eegi doono sidee baynu ku ogaa karnaa xawaaraha internetka aan isticmaalayo. network telefoonka igu xiran ama daatada aan isticmaalayo ee telefoonkeyga. istaraatiijiyada aan adeegsan doono waa ilaa iyo 3 nooc. anigoo aanan isticmaalin wax application ah ama booqan wax website ah. haddii uusan telefoonkeyga lahayn oo u baahdo application maxaa iga xalin karo oo application aan isticmaali karaa. iyo haddii uu telefoonkeygu yahay mid storage-kiisa uu yar yahay sidee uga maarmi karaa application-ka. marka koowaad waxaynu isla eegaynaa sidee application la'aan iyo anigoo website ba booqan telefoonkeyga aan ku ogaa karaa xawaaraha internetka aan isticmaalayo. sida aad ka aragtaan shaashada garabkeyga waxaan ka isticmaali doonaa telefoonkan. waxaynu joognaa settingska telefoonka. waxaynu gudaha u galaynaa display oo ah halka laga maamulo wixii ka soo muuqan lahaa shaashada telefoonka. kadib waxaynu gudaha u sii galaynaa halka hoose ee status bar. status barka waxaa ku cad ilaa iyo 3 notificationska kor ka soo muuqan doono battery percentage oo ah cabirka ama percentage-ku uu marayo batteriga telefoonkeyga iyo meesha uu hooseyso oo ah show network speed halka aynu ka arkayno xawaaraha internetka aan isticmaalayo. markii aan on dhaho halka kore ayaan ka arki doonaa xawaaraha internetka aan isticmaalayo. walaalaha qiimaha badanow waxaynu halka ku aragnay sidee uga maarmi karaa application la'aan iyo website anigoo booqan in aan ogaado xawaaraha internetka aan isticmaalayo per second. markii aan telefoonkan halka hoose iska dhigo ee aan soo qaato telefoon versioniska hore ah ee aanan lahayn aaladda uu lahaa telefoonka hadda aan iska dhigay sidee uga maarmayaa. marka hore aan isla aragno in uusan lahayn wixii uu lahaa telefoonka. waxaynu galnay display, waxaynu sii galnay status bar. waxaa ku cad 2 arin oo kaliya kuma cadda in aan arko xawaaraha internetkeyga. markana waxaad iga sugtaan waa sidee ku ogaan karaa xawaaraha internetka aan isticmaalayo. sidaad aragtaan markan waxaan soo galay application. telefoonka aan isticmaalayo waa Samsung. maadaama oo Samsung yahay waxaa cad inuu ku shaqeeyo Android-kana applicationskiisa in laga soo dego Play Store. halka sare waxaad ku qortaa internet speed. applicationka ugu horeeya ee ku soo qabto Wi-Fi 5G 4G 3G speed test speed check. anigu waan la soo degay oo wuxuu ku jiraa telefoonkeyga. open wuxuu ku siinayaa ilaa iyo 6 fursadood. midda sare ee dhexe waxaa ku cad speed test. waxaad tijaabisaa xawaarihii telefoonkaaga. ayada inoo dooq. sidaad aragtaan waxaa idin muuqato xawaaraha internetka aan hadda isticmaalayo. sidoo kale waxaa halka sare ka muuqda wireless-ka aan isticmaalayo magaca ku qoran. marka saddexaadna waxaad iga sugtaan waa haddii aan isticmaalayo telefoon si default aan u lahayn inaan ku ogaado xawaaraha internetkeyga. sidoo kale tan telefoonkeyga storage-kiisa oo dib u yahay in aan soo degsado application oo aan ku ogaado xawaaraha internetka. sideen labadaba uga maarmayaa oo si sahlan ugu ogaa karaa xawaaraha internetka aan isticmaalayo. markana waxaa soo gashaa Google Chrome. halka sare waxaad ku qortaa fast oo degdeg ah .com. go. markana waxaad aragtaan xawaaraha internetka aan isticmaalayo without default for mobile without application anigoo booqanayo domainka fast.com. dhowr second kadib wuxuu isku soo aruurinayaa dhowrkaas second xawaarihii uu qabtay wuxuuna u sameynayaa total. ugu dambeyntii waxaa dhiirigelin iyo mahadcelin igu filan kumanaanka kun ee ku xiran kanaalkan iyo commentiska wanaagsan ee aad ka soo gudbisaan. 100% waad mahadsantihiin. haddii aad muuqaalkan gaarsiisaan muuqaalka ugu like badan muuqaalada ku jiro kanaalkan waxaan badinayaa
muuqaalada nuucan oo kale ah oo ah mid faa'iido ugu jirto adinka iyo anigaba oo cilmi baarista soo sameynayo. mahadsanidin. wassalaamu calaykum.